دمي قبيو واكاد هدري رجال انتي هطبا وحان دواقا كل كان دلي ما تقلوي حاجي دقنيت بندور بابا كوكو داقا جاي كل كابان دعضا دي تيماد كوكو دار داراي كلا دي رناد ميقو وحدي دبو شاقي يعني ميدي هو شلو ديب تيبو كلا دان تالاي midna deeri buuga taga ama dhaameeyay labaadana dhambaal qura unbaa looga dhigay baaqi balse dhumuc garadkooda baa kala dhadhaweyn midi dhoohan weeyo runtiyaan dhigmaal geliine midna dhimir fiyo baalayo waa mid dheeg badaane waxaa laysku dhaafanaa runtii dhugasho weeyaane waxla yiri murti dhaxal galaa dhiibsano wacaane ayaaday kuwii dhaayalii dhab u arkayaane ayaaday kuwii dhagaalahaa wada dhegaystaane anaa andhankaygana taxdii dhayda ka caddeeyo ballan udub dhaxadkeeda iyo dhigooraahdayda murti aan dhammaystiray haddaba andha kaaga siiyo dhaygag iyo wixii yaab noqdana dhacanta aan saaro aan ku dhaato maasada mudan dheli kahay dadkaygow dhammaas baad qabtaan mana is dhuurtaane adinkoo dhacdiidaad rabtaan maalad dhuurataane dhabarkana waxaa idinka xiran dhagaxyo waaweyne dhaqaaq joogsibaa idin helo waad dhutiinaysaane annay dhib fudud maanta oon tala ku dheeraado bal dhegaysta maasadan sibay u dhadhamaysay dheelmad socod dharartii ma gudo dhamac kuleylkeeda dhuumashana cadow buu ka yahay dhunta kaa jaroe dhar la'aan haddaad socod tagtana ruuxna kuma dheegto ilaan daayahan gaari karin aragti ka dheer saddexdii dhardhaarood haddaan dheriga loo taagin aan dhuxuula loo saarineen olol ku dheeraanin dhuuni uu bislayaadan aragood ka dharagtay dhaawacoon kurteen wadaa ognahay dhibiyo hawshiisa hadduu dhimirka kaa gaarood dhagan uglan weyso ninkii kaa dhayee daawo iyo dhigasho ku yeela ayuunbaa dhabca lama rabee dhab wogaataay adigoo dhulkaa dheer tago aad u dhaalan dhoolay oo reerkii geeddaynu dhigay laba dhaararooda waxaad sii dhowaataba haddaad raaska dhinac keento misna dhuunigii iyo biigoen lagu dhaqaaqaayay aadna aad nacsaasho tilaa meel u dhiigi weyso qofkii goorta ku dhaamiyad dhab wogaatay dhigan weeye taariikhdoon dhaafishay quraaye dhacdadii timaadaba arladay geeska dhiigataye dhismihii adduunkaba markii dhidibka loo taagay ee dhulkii oo samaawaadkaba dheeli tiirayeebe ee aadan dhoob iyo bacaad la isku dhodhoobay uu ka dhigay ilaahay haddana dheefta ooga beeray ilaa dhararta maanta waduun dhalan rogal joogo wixii soo dhacayaan arkoon dheehday badankoode midda aan la dhaygagay naftuna ay la dhiici weysay dhallaan dunida saameeyey oo loo dhursuugay maahin dhibic haba ahaatee ma arag dhiganka keenaaye horumar loo dhaqaaqiye maxaa dhimaya wadeen dadku waa dhammaysiyo miday dhicisi yidhaahdaane waana dhuux la fiiyo jiir dhig lahoo socoone isma dheera garashee afkaar dhudiya weeyaane horumar loo dhaqaaqiye maxaa dhimaya wadeen bulshaan dhallinyaroo hagaynoon talanaa loo dhiiban horumar kuma dhaqaaqdo xornimo uma dhaawaadaane gumaystaha kama dhiidhiyaan cabaya dhigoode hadduu meel dhagxuuma taalunbaa lagu dharbaxaaye
dhambaalkani dad unbuu ku yahay dhabar jab xog weyne, dadna waa u dhiirani inay hor u dhaqaaqaane. Anna waxaan dhaliishadoo tixmaan ugu dhaalaalsiine, iga dhura balmanto kalay doodii dhalataay. Dhulkeenna barwaaqada ahoo dahab ku dheegaago, dhulkeenna dhirtiya buura hawa lagu dhadhaabeeyey, dhulkeenna nimco eebba dhigayaan ka dhuranayno, dhulkeenna dhaqankii oo hiddaha diinta lagu dhaato, dhulkeenna baddaa dhirirka badan dheega laga saaray, indhada xumaatii oo lahayn dhamac kuleylaadka, ninkii dhoofka adow adan dhimanna nooleyn. Wardhisto dhulkiina dadyo hooyana laga dhuuman, berri waxaad ka dharagtaa kistaad maanta dhigatay, dhulka miraa ku beero warshado loo dhirmado keena, badda dhoo haween gala kolbaad dheeman aragtaane, dhita kayda yeeshiyo alab dunida loo dhoof. Dhigaagoo hormaray oo kol hore dabaqyaa dheeraystay, waa ku dhuglownimo inaad dhaxanta jiiftay, misna aad dhoodaal ugu tagto taada dhuumisay, codku dhaga adkaataa rugaan cidiina ka dhuurs. Waxba gabaygu yuu ila dhidbane waxaan ku soo dhaaday, anigoon ku dheeraan tixnoon gaarin dhuumucdeeda, waxaa jira dhaliil aan qabno deyrka noo dhigaane, qof kastoo garad dhibsanaa garay dhiibkeeniye, Soomaalidu dhasheedii horay dhaaya kulahayd. Dhaqankii awooddii oo lahaa dhehashiiya nuurka, dhaqankii taariikhdii oo lahaa dhaxalka soo gaarka, dhaqankii ka dhowrayay martida inuu dhib soo gaaro, wuxuu dhoomal haadaba wakaa dhoofka laga aaday, waa kaa dadkii dhowrilaa kaba dhaqaaqeene, waa kaa in la dhooma tiro loogu dhaarmaraye, waa kaa dhiftima loo xirxiray uu ku dhuuqsamaye, waa kaa dhurowgii ka lumay daashinka ahaaye, waa kaa dhakaradu jabeen daab ku dhaawacaye, waa kaa niman dhuuxi karin uu dhaamiyeye, inuu dhool wareeraan arkaa ow dhacdiid sameeyey, ka dhowroof cadaw ahaa dhibkiiyo dhimashadii doona. Ka dhowroof cadaw ahaa dhibkiiyo dhimashadii doona.